guddiga gurmadka qaran ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ayaa waxaa lacaga deeqa ay gaarsiiyeen dadka qaraxyada ku dhaawacmay ee magaalada muqdisho, sida ku sawiramayo maxamed cusmaan daahiye. deeqdan oo ahayd mid lacageed ayay guddiga gurmad qaran gaarsiiyeen qaar ka mid a caruurtii ku agoontooday qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho. Guddiga gurmad qaran ayaa aad isugu howlay sidii wax loogu qaban lahaa caruurtii ku agoontooday qaraxyada iyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay. Waa kan guddoomiyaha gurmad qaran Professor Cabdulaahi Shirwac oo ka warbixinaya qaabka ay wax u gaarsiiyeen. sidaan u qorsheynay waxa waaye caruurta agoonta ah inuu helo cunugiiba gabar iyo wiil midow yahaba oo aan qaangaarka ahayn in muxuu ahay uu helo 300 oo markii hore la siiyey iyo 700 oo maanta la bixinayo $1,000 waay. sidii Sheikh Siomo iyo Xaasha u sheegeenba waxa weeyaan markaa waxay ku xirantahay tirada caruurtaada adigu haysato ayay ku xirantahay. taas Ilaahay baa horay u sii qadimay, annaga waxba kama qaban karno. dardaarankii meeshaa ka mudnaana waxaa baxshay muxuu ahay saaxiibadii iga horreeyay ee guddiga ka tirsanaa. arrinta oo kalabaad oo meesha ku jirta waxa waaye haddaad Soomaalida fiiridaan, dad badan ayaa agoon kusoo koray, oo qaar badani ay yihiin dadka maanta Soomaaliya ka muuqda, ama xagga dhaqaalaha, ama xagga siyaasadda, ama xagga waxbarashada, ama xagga bulshada, dadka muuqda, culummada, dad waxaas oo dhan fiiri, dad gadaal ay u raacday, dad badan ayaa agoon ahaa. marka hadda agoonnimada inaan laga dhigin waaye muxuu ahay cudur inaan laga dhigin, ee agoonnimada in loo arko wax Ilaahay xaggii ka yimid, loo baahan yahay in la wajaho, caruurtana maaragtay wax loo qabto. sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Sheikh Samow oo ah xubin ka mid a guddiga gurmad qaran, waxa uuna yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan isu wada naxariisanno, wuxuu noo caddeeyey agoonka habeenkii haddii lagu ooyo, hadduu ooyo ooyintiisu ilaa casha inay gaarayso oo maalinta dhammaanteed kusoo baraarugayso. waxaan leenahay agoonta lacagta loo soo diray, sida haddaan u sheegnay, say sadaqo jaariya u nahaato, cunugaas intuu harsanayo guriga loogu dhisa, intuu harsanayo ganacsiga diinaha loogu sameeyey, caanihii oo ka helay iyo muufadi oo ka helay, wixii uu ku cunayay, inta lacagtaasi waxbartoon cash ah oo diin aanba ku bartay amba adduunyadiis ama akhiradiisa iskuul uu ku galay, in sadaqo jaariya u noqonaysaa. ugu dambeynna dadkii deeqdu gaartay ayaa aad ugu mahadceliyey guddiga iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay. waxna sii waa u mahadcelinaynaa asxanto ajar iyo xasanaad Ilaahay aka waraabiyo maga alle iyo maga rasuul walaa ilmahayna agoomanka waanu la koryoyaa asxanto maga alle iyo maga rasuul walaalahayna waxna jiyoonu soo caabati aynu waa u mahadcelinaynaa kastiina soo gaartay jeeganu soo siiya asxanta maga alle iyo maga rasuul mahii joogtay ajar iyo xasanaad Ilaahay aniga siiyo wax xugna ma arkaysiin alaasha agoomakaa ka duceystoysay asxanta waa haysanay jeegan haysanay jeeg hooy oo beese yaa ajar Ilaahay ani siiyo. magacayga Shamse Cabdi Sheekh waa ku mahadsanyihin qolada gurmadka oona soo gaarsiiyey lacagta yar oo lacagta oo maanta nala siiyey, wax kheyr qaban Ilaahay siiyo. maxamed cismaan daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.